agaasimaha guud ee cusbitaalka degmada Sheikh iyo sidoo kale sidwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheikh ayaa si wada jir ah wax uga warbixiyeen shil ka dhacay tuulada Galooley oo ka mid ah tuulooyinka wasmaadaha degmada Sheikh shilkaas oo ay ku geeriyoodeen laba haween oo mid ka mid ah ay ku geeriyootay cusbitaalka degmada Sheikh markii la soo qaaday daawiciida mas'uuliyiintan oo shilka ka warbixiyay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa إن الله وإنا إليه راجعون إن هل كان تعسي تيران يلا وحنو قدر إيه هل قيا قرابة دي أكبحان إن شيلك كدعي إن قلو اللي أي كوغير يهدين لبقف إن لبلا قفو إن ميت كمي دي أي قوبتي كودي ماتي هل كا إن قفكي كالينا لك هلين عستار كدقمة دا شيخ هل كاسو إن شغالوه هيغ إن يوغو هايين إيو أغاسمو عستار كا إن دمان تود مركي للا تعالي قفكي لبادنا وحو كودين تاي إن عستار كدقمة دا een labadii meed ahaba waxa yeelan imka qolka meedka een waxa weeyaan anaga oo ka diyaar garoobina ama u diyaara xaaladda waxa weyn heegan ugu jirnaa wixii awood iyada waan u qabanay kraanka iyaga heeganka shaqaaluna diyaar buu lahaa een waxa weeyaan waa markii labaad ee halkaas shilkan oo kale ah uu ka dhaco een aanagu mana cusbo markastana diyaar baan u nahay maadaama aan dowga dushiisa iyo waxa weeyaan meel buur aan ku naalo een waxa weeyaan shilkaasina een iyo geeridaasina waxa ay ku dhacday een saas bay ku dhacday cid kale wax ku noqotay ma jirin cidna kuma geeriyoonin labada qof ay ku geeriyooday ma cid kale oo ku dhimatina ma jirin dhaawacna ma jiro darawalkina waa caafimaad qaba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ee waxaan taasi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii marxuun ee shilka gaari ku geeriyooday agagaarka Galooley een labada marxuun oo runtii ka tilaabay laamiga ayaa gaariin dhacda jiray ee darawalkina waa caafimaad qaba ee labada marxuun hadii aan ka warbixiyo mid ka mid ah isla goobti ku geeriyooday ee ka kalena waxaan kula tacaalnay xaaladiisa caafimaad isbitaalka runtii ku geeriyooday ee runtii annagu ka isbitaal mar walba waxaan diyaar u nahay umadeena aan u shaqeyno ee magaalada Sheikh Nawaf magaalada iska xasaasi ah waxa ku taala meelo buurley ah runtii darawalada waxaan fariin dheer u diraya inay taxadir ku socdaan marka baabuurta wadaan ee waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu taasideenaya ehladii qaraabada ay ka baxday ilaahayna waxaan uga barayaa inuu labada marxuun ee ka baxay awood khayr qaba ugu bedelo ilaahayna nimcooyinkiisa ku xaasuumo ee ka isbitaal ahaana diyaar baan nahay anagu isku duub Cabdikariim Ciise Cabdullaahi Istaji telefishanka caalamiga ee codka bariga Afrika degmada Sheikh واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها